وزهت كل الطيور وزهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا أهلا وسهلا صحبة كنتم وأهلا ولنقل للجهل مهلا ذاك حفل الناجحين ذاك حفل الناجحين ألف مليون مبارك ربنا زدهم وبارك كلكم في المجد شارك نعم أجر العاملين نعم أجر العاملين ردت كل الطيور وزهت دنيا. بسم الله الرحمن الرحيم marka wiil maani inta raayay saabtana fan furka ayti may maraayna example on point 4 example kuma ilaray common household electric current is called alternating current because the current alternates direction within the wire the voltage V in a typical 115 volt outlet can be expressed as the function V of T is equal 163 sin omega T where omega is the angular speed in radian per second of the rotating generator at the electrical plant and t is the time measured in seconds. A, it is essential for electric generators to rotate precisely 60 cycles per second, so household appliances and computers will function properly. Determine V for these electric generators. Graph V in the window 0.0 up to 0.05 by negative 200 up to 200. Determine the value of phi so that the graph of V of T is equal 163 cos omega T minus phi is the same as the graph of V of T is equal 163 sin omega T. Marka may leeyahay common household electric current mostly qolqolka oo korontada badanaa bu guriyaha kale ka isticmaalo ya alternating current leeyahay sababtee current degan isbedele jeedisa isbedelaa si soo fiilidan u soo dhamaaro marka may leeyahay voltage kan oo booli konton volt ee galab ah ya Amerika gaahu kore fansar kan oo ah V of T is equal 100 V of T is equal 163 sin omega t function kan arkay oo kor leeyay marka omega maintain inta leeyay angular speed waa hawaar hagleedka oo ka cabiran radian per second ee motorka sidii wareejow ee galabada sidii ay guriga yaalan waan waqtigu siin meel ka cabiray leeyay second ka cabiray sidii su'aalaha warsaday haddii meel leeyay it is essential for electric generators haddii galabada sidii ama dhalida nabeeda sidii iyo wareegdaan si sax ah wareegdaan 60 cycles per second halka second bilidan wareeg household appliances galabada ay guriga isalkii isticmaalayo computerada ba si sax ah ay shaqeeyaan leeyin marka meel leeyay voltage ka koofade voltage ka go'aamiya su'aalo ka wado su'aalo lamaad voltage kaas madada go'aamida sawiraas adoon interval kaas isticmaalas 0 to 0.05 horizontal ah saaso kala 200 oo negative ah oo iyo 200 oo positive ah oo y axis ka yelo koofade saaso kala meel go'aamiyaase qiimaha phi hasaras sadaraadii graph oo nagadaw V of T 163 sin phase haddii lama is jaran omega T is jaran mostly may noqon doonaa qayb phase yaraan phase yaraan sin omega T meel jigna gadal faday graph kana ah V of T is equal 163 cos omega phase minus phi saaso kala meel ku faday qiimaha phi ta sidii hasaarto ku faday qiimaha phi hasaaras kubadeen 163 sin omega phase iyo 163 cos sin omega t meel jigna gadal faday 163 cos omega t minus phi lamado inta jingeyin ha go'aamiyana neeri su'aalo koowaad ma yaasan neeri qiimaha v ya saaran qiimaha v ya saaran markan v signal saarna inta ininka jeer omega ka jirta ma door omega weydiyaan omega meel keelayn 2 by divide by t sal keelay marka 2 by divide by t meen gor koneen 2 by times 1 over t san qoran 2 by divide by t meen qoran 2 by times 1 over t may ogna 1 over t t inta inta period 1 over t meel kasta ka araga ay ka bedelaan f of frequency ga ugu dambeyn meen raanay 1 over t 2 by times
One over T, boss kisha ikut bedelan, frequency ikut bedelan. Real main ikut bay, 2 by F. Omega warta sakailan. 2 by F, F sakasaran. Omega amangular speed, medi jing eta 2 by times. Frequency awal nasi, main on nasi F. Main aning kisha gain, wa 60 cycles per second. Yang aning kisha gain frequency. 1, 2 by M ikut wana marka 60 cycle per second ikut wana. Equal lah, lama mereka lawan ni, lidung kita lawan, main imbal sen, boleh lawatun, bayi. Macam mana tu omega liru? Omega mereka abrain, war radian per second, red per second mereka abran. Ima omega sakai hasil, cool, follow cool. Ima omega hasil, mark, 2 by times t lah, 2 by divided by t lana in the place of 2 by times 1 over t on korokon 2 by over t boss kishe me ogna 1 over b 1 over t b rot ki mana 1 over t a limit hai f limit hai of a frequency ge frequency ame di say 60 cycles per second leedun wore kal ke second madim ilm aran su'alan intan gudwan qima v ha go ay ben dare mailna v of t is equal intan main ingalen 163 sin yelan in the place of omega a henley omega ik bedelan bolatum by t yelan mark 163 sin bolatum by t yelan omega bos ke shaq imiga ke bedelan haluti markan walon no kuma doona qiimaha hasabina neeri graph kana kan anagale weer markan su'aalu koowad qiimisha intan gudube omega ma hasarnay bolatum by t haysan tan ay tan ifta lamat melare hati dali denabida sayidi iyo lagmaarmaan eta any usmana generators kaas iyo wariyigan liidun cycle halkii ilbrigsi ku wariyigan galabada sayidi sax ah yen shageen yelare su'aalku meelanka gudwaan omega t meelaha ka saarnay ama qiimaha oo fight ah each cycle is 2 by radian cycles per second so the angular speed ma ka saarnay boqol atom by rate per second radian per second saasa kaaysan qiimaha marka su'aalaha lamaad oo v da ah ma saarnay RM sawirna eray graph v voltage ka sawiraas meeniga sawiraas window no eh am interval ko eh 0 to 0.5 horizontal ka eh saaso kala lama boqol ila lama boqol lama boqol positive iyo lama boqol negative saasa in shar sawiraan tan eh su'aal lama b tan sawiraan markaa si uu sawirna may meeli ka sawirna leeray horizontal axis kaana markasta time kare ka saaray 0 to 0.5 ever ila ever ever ila iyo ever dhawi shanghai sin 0 to 0.05 wareeg inta wareeg kun haysana waa 60 cycles per second birod kan horizontal kama haysanayn 0.05 marka ma yaraane mega cycle meelaan ku backward in 0.05 how many cycles are there 0.05 second alena oo birod ka un haysan waqtiga hadii frequency-ha uu seeyo 60 cycle per second mega wareeg meelaha ku baas 0.05 60 ku dhaw 0.05 seconds ago 3 ma 3 cycles mark meena lo faday graph oo sidii wareega yar lo faday sbiane second iyo second kan israasiyan 0.05 waa 3 cycles ka haysan markan waqtiga oo 0.05 3 cycles adoon haysana halkii wareeg waqtiga inta dhanka ka toosay lamadaas shal biyan meeraan time ki oo ma beerot ki eh saaso kala inta cycle waqtiga ma inis gaalanay cycle ka inis gaalan waqtigu guud ma haysina 0.05 tan bedelan fraction sarfanay 0.05 fraction ka meeloogiya hadii in case meeru su point ka jar point gidaashay le fiire wala tiray meeli jarta intaas oo bars of thing ay ku dhawe inta lama tiray jarta maadaama lama tiray jarta korno boqol ka dhawaan hoosna boqol ka dhawaan 0.05 boqol ka dhaw meena gala 5 over 100 shan loosiki boqol hadda isku muday shan loosiki boqol iyo 0.05 islay marka 0.05 oo second eh make jabtay si duwareega ka jabtay 3 cycles ya ku baas si duwareega ku baas halkii second halkii wareeg waqtiga qaadaas walinta dhan ka soo fiiriyan one cycle lena one cycle me second hadii 0.05 si the cycle marka ma haysana meelana eray 5 of 100 waa 0.05 ki ha bedelni fraction bedelni
ever dibi ever shan second sida cycle ka jart halka cycle ma second su'aalan taaso cross product gees gees in isku lawan 3 cycle x ka lawan meelana 3 cycles ak salaana wan kan ay ka dhawaane hallo shan loo sikii boqol wal ma ku bedelas hal beeg ay haysan inta sec times inta ay haysan cycle sec time cycle si ak salaan hal inta ma inay give 3 cycle inta ma give aan 3 cycle asle bay 3 cycle is cancelling ek saying ras cycle kan is cancelling intay ku bay wa 5 over 100 out of 3 halbeeg intii karon wa second meela shan loo siki boqol lug dhawi sidiidan oo seen shaal waa gadi markii hal loo siki sidina gadaas halbeeg in second in heri ek is equal leh shan man give yani shan give halu tumun shan give wa 100 boqol shan give yas wa 20 hangas dhawaan markii 1 kan 1 ku dhaw 1 y loo atun sidii ku dhaw sigi si markii one of the sigi second halkii wareeg kaamilay waqtu soo qaadaas waa halo sigi diidum second markan hadda sawiraan interval kamayna aan aray meel ku dhaa helay window go oo eh ko kan time kan qaadanay horizontal axis ka kasalaynay horizontal axis ma duun ka salaayn intaani nagadaas 0 interval kan horizontal kan 0 up to 0.05 falo ku fadhi horizontal ka laakin kan vertical ka main qaadanay lamboqol oo positive ah ila lamboqol oo negative ah meelan ka sareed amplitude kan inta ma haysanay lamboqol positive ah hoosme baane lamboqol negative ah marka aad doono sine tan qiimagaas u nifadayn qiimaga ina la sii boondidii 163 sin 120 by t aan u fadayn boondidii sidan kan inta la galaas inta oo kala ay ku gaatan gaadnay boondidii sidan doome haysanay positive ah inta ma yaraane boondidii sidan negative ah halkii wareeg kaamil ah waqti ka qaadlaas waa 1 over 6 second hallo 6 diidun second sine graph ka san am sine curve is ma ku bilaawday origin ka ku bilaawday isuna ka habkan sameeyso maysa ka haysanayn hal wareeg kaamil halkii wareeg kaamil waa ku waqti ka qaadlaas hal wareeg kaamil silan samay meelaray 1 over 6 tiyo 1 over 6 point kan kan eh kaamen qaadlaan one of the sigis in gaalan halooti marka maadama kan usa qab oo crest iyo trough u san sameeyay inta displacement tii jaran displacement tii jar waa maximum displacement displacement ta up ay halooti meeki bedelana boolidi sidan saaso kala anada displacement tii jar displacement tan jar u sii maayna gaday one of the sigis 3 oo negative ah saan shaqa gaadan waalki wari kaamil waqti ka qaadati oo one of the sigis tii haloo sigi liidun ay maadima ilo maran qiibtan maadama yeeto 0 iyo nagalaas tan 1 over 6 yeeto lamadan ma weydiyaan average shoo weydiyaan LLS ka lamadan hadunti oo ama lamadan soo tan nagalaas average shoo iska daraaneen 1 over 6 yaa ka daraan vertical ay haysan 0 maadama average kale ay jiray shiyaaka haysto walay in iska dare ku baadeen walay in aan geebiye bartan ma haysan 1 over 6 tan 0 haysan 0 1 over 6 adiga iska dalo waa 1 over 6 anagaas maadaama average ta nuska dhawaan marka lama ingeeyaan 1 over 6 laan geeyay 2 over 1 saan qoraan all limit eh 1 over 6 times 2 over 1 gidi waa 1 over 2 halka ku dhaway halu lama ay ku dhawaan diidin ku dhawaan si toos ah meen siyaasa boolo atun bartan tan eh bartan tan average kan marka ma inagadayn 1 over 120 hallo sigi boylo atum hallo sigi boylo atum anagaas saaso kala ma weydiyaane maadama kan displacement ee bartan tan lamulsiyo tan anagaas lamada qadin ma weydiyaane average ka weydiyaan average kan tuma haysana 1 over 120 intana 0 lamido iska daraana nuska dhawaana markii lamayn qiibiyaan bool halloosig boylo atun hadii weli ka dara meen meesha toosan nagadaas halloosig boylo atun yamayn qiibiyaan markii nuska dhawaan lamayn qiibiyaan walaani baaram noy halloosig boylo atun yaa nuska dhawaan lamayn qiibiyaan lamado osay shaalo oo lamid ah halloo sigi boylo atun ku dhawi giditan meena gadaas 1 over 2 halal ku dhawi waa halu boylo atun ku dhaw waa lambool iyo 4 tun markii bartun tan iyana meesha toosan ku qays 1 over 240 halloo sigi lambool 4 tun bartan sanbati
ama bartan kala meelaha ka saaro kore qiibta marka inagaas barto koowaad tag inagaas barto lamaad tag inagaas barto saddexaad tag inagaas barto afaraad ilaa ku deerto 0.05 qaabka sekuudana markay may kala sameeyay korne maadaama dad lamadan average way diini saaso kala tan ay averaging way diyaane halosiga boolo atun iyo 1 over 60 meelana halosiga boolo atun yaay ka daraanayn 1 over 60 ka daraan LCM ka inay nagaday boolo atun nagadaas maadaama lamadii oo boolo atun ka iyo liidanka in boolo atun ka diidun kan ka ismaas boolo atun kan qibyaana boolo atun boolo atun halka ka dhawaan waa 160 boolo atun diidun kan qibyaan kubadeen halka ka dhawaan may nagadaas hal may ka daraan lama sidu way sidu loo sikey boolo atun lana sidu sidan geebi hal tumay lama sidan geebi afar bartan iyo tan may saaskana gadaasayn 1 over root yelana hal loo sikey afar tumay lana si kale loo weelo koro hadii si kale loo fiiri bartan 0 ilaa tumay la fadaa 0.05 litir adii as a fraction aan goran waa 5 over 100 ka sidii meelan inshaant bartan marti koodu tanti lamaado tanti sida tanti afaraado qaabka ku wadaan hadii tanti koowaad nagato 1 over 240 nagato tan la may ku dhawaana bartan lama madii fadaan tan lama ku dhawaan meeraan 2 times 140 lama halka dhaway waa lama waay oo sayga halu halay ka dhawaan lambool 40 lambool 40 waa siyaas lama lamaan geebi hal lambool 40 lamaan geebi boolaato waa tu markii hal loo sig boolaato bartan barti sideedu tan sidaa madii fadaas tan gaala sidii ka dhawaas markii sidii ka dhawaan may sameen hal loo sig lambool 40 hadii ku dhaw sidda may naglaas sidii loo sig lambool 40 sidii sidan geebi hal waa tan far sidan geebi taasiyana mayna siyaaseen in sheegada waa tan farsitan gibi siid maayne siid markay tan may sheeni 1 over 40 maayne meelaha boolo atun gibi boolo atun halkan kulay boolo atun in gibi aan sidiidun gibi ko baad halkan ku dhaway lama way sid loo sikey boolo atun tumi lama sidan gibi waa 40 ma fantastic meela marka tumi lama sidan geebi halu tumi lama sidan geebi waa 1 over 40 intan ma haysadeen 1 over 180 meela ha tan ma dana gaadado 1 over boolo atun maha lama loo sikey boolo atun lama loo sikey lambool 40 ero lambool 40 lama lamaan geebi hal bool lambool 40 lamaan geebi boolo atun tan tisidaad gaaway sidaad gaalay sidii loo sikey bartan ma haysadeen lambool 40 sidii sidan geebi hal laatay far sidan geebi siidu tan 1 over 80 way 1 over 80 tan markati afar aad nagadaas ti afar aad madana falo afar gaalay 4 times intee yaal hal loo sikey lambool 40 afar afar geebi halu laatay far afar geebi waa 6 argaase by 4 meego 111 ka dhawaas 1 markay laatay far afar geebi liverkan baldig 60 baa ka markay 1 60 booska ka suurana hal wareeg sayn ka dhamaastirmay aniga meel oo fadaay waa meel oo fadaay 3 cycles sidii wareega loo fadaay hal wareeg hayso wareegi kala bilaabay wareegi kala ma inagaday inta ku bilaabay intaa ku bilaawde kan ama leeyna mid ay saan bilaawas hadin inta ka dhamaaday wareegi sideed baa ku hadana bartan weydiyaan kan ma inagaday waa displacement tiganu this is our displacement kan displacement tii kalo bartan haweediyan tan haweediyan tan haweediyan tan haweediyan tan haweediyan intaas bari haraadiyan if tan ma haytay barti kuwad barti lamaad barti sidaad barti afar tan maray shanalaha marka geemaga shan ku dhawe may la shan ku dhawe hallo sig lambool 40 hal shan ku dhawe waa shan oo sayga halu halay ka dhawaas lambool 40 lambool 40 shan geebi barti sidaad ma bartan ha gaadan meeraan 1 over 48 yelana bartan ha gaadatan tan tii shanaad ahayd tookadan biyeeran biya gaadan waa meelana 6 over ay ka dhawaani halloo sikey lambool 40 salan markii liliin geebi hal waa tan far liin geebi meego afar ma heedan meen nagaasayn 1 over 40 halloo sikey 40 haysan amma qiibtan ay indhamo ko lam sidii afar shan li tiliya tan ay nagaas ay tidowaat todobay la todoba loo sikey hal loo sikey lambool 40 haysa todoba hal ku dhawaas todobay kiin kuwas oo sayga ay nagaday lambool 40 tan markii may fuulay kor sali aadas
waa tala loo seeki lambool ee fartum tan saasan haysana tan ay nagaa sa particidad particidad haysana particidad inta in yaale ha loo seeki lambool ee fartum siid ko noo ma nagaa siid loo seeki lambool ee fartum galana siid aan geebi aan siid halo waa ta far siid aan geebi sidoo bartan ay nagaa sa markiyana wana badati main lamaaday oo si in galeeday cycle-ki oo lamaad cycle-ki lamaad ayso marka cycle-ku koowad may leerayeen ki koowad inta ku bilaawdi koow inta ka dhamaaday 1/60 kala ma inta ku bilaawdi inta ka dhamaaday usiin 1/60 kalo 1/60 balas 1/60 60 halin ko ku qaad 1 balas 1 waa 2 by 2 1 y by 2 ni 30 waa ku markay cycle-ka lamaaday lamaaday ay nimana la wareeg kala cycle-ki sidaa ay niman cycle ka sidaad si uu nangirna min baahna tamaastroy inta ku bilaan kan sangir kan singir wareegi sidaad u sidin inta ka dhamaaday tamarka may lahaa displacement tigo ama ability tigo kan saaso kala siin ability tigo marka bartan ha ogaadan tan ogaadan tan ogaadan tan ogaadan ka marka meeri oo graafka kiigana ka dhamaada lahayo qiibta sidayinka dambeeyta bartan ha tiryaas 1 lam 3 4 shan li 3 7 sida tan sagaal marka sagaal eraas la hoosaki ee ka dhawaas marka sabana ba lambool ee fartum marka meenaga daas sagaal la hoosaki lambool ee fartum way sagaal sidan geebi sida waata far sidan geebsoy siyet ma tan meenaga daas 3 out of 8 waa sida la hoosaki siitu marka qiibtan ha gaadatan ay imbay koow lam sidii afar shan li toosiyada imbati tan sagaalmaha sagaal imbati tan inagadaas sii tumnaat ma inagadaas tumu la hoostiki lam bool fartum ewerki ewerkan la isku tir meelan ay ingiray kan bartan inagadaas ha loo hoostiki waati afar ko koysiyan ha loo hoostiki waati afar tumiko i tumay lamayn naman bis dhamaastiray inta ma haysadeen ha loo hoostiki lam bool fartum tumiko ku dhay markii ma inagadaas tumiko loo hoostiki lam bool fartum sidii kan aad asmo fuulay samas waa 11 out of 240 lana qiibtanka dambeeyti bartan markay yaa inaga daas tumay lama loo hoosiki lambool ee fartum tumay lama leey tumay lama geebi halu may samayne laa ta fartum tumay lama geebi lama markay 1/20 hada may samayseen halmeen geebi asal waa tum geebi 1/20 meego 0.05 ma fiiri marka si aad ka si kala tin hagi jid falas may samayseen kan inta ku bilaaw graafka inta ku bilaaw ila inta ku koy waa 1/60 1/60 inta ka dhamaade ma ustan ee timayne 1/60 inta ka dhamaade 1/60 ko 1/60 ka gaad hal wareeg kaamil ah wareegan kale kaamil ka usiin ma ila ka dhamaade 1/60 kala ona basigis ila kadari kan kala usiin inta ku bilaawada hawreegida ila inta ka dhamaade may kaleeday usiin ona basigis kala dhamaanto sigistiyal isku mid markii halinka ku gaaday sariyaasha sadar daras 1 plus 1 waa 2 2 plus 2 na 3 naga daas waa 3 out of 60 by 3 1y by 3 20 waka halow sigi 20 markii halos kilo waxa sidii wareegana ma fadaay bis wareegga koodi inta ku bilaawni inta kareemni kanna ma inta ku bilaawni inta kareemni kan kan inta ku bilaawan inta kareemni sidiidan wareeg kaamilkii aan marka aan markasta average kala weydiye average kala weydiye si average ka aan saarato may samayseen lamido oska daraas lamil aan geebiye inta ma doonaa way tamay haysani 1/120 halos kibo loo aatum laga daraya la inta ay haysadeen 1/80 ay tahay 1/80 ma aan footiyo ko lam sidi sidi loo sikii 1/80 way 1/60 aro lamadan 1/60 ay weydiyay 1/20 dhati oo saarade miir walaan ku baa fiiriye liidun i bool loo aatum lcm sho bool loo aatum bool aatum geebi halma halka halku dhaway halu bool aatum liidun geebi lama lama halkan ku dhaway lamu haaska daray waa sidi loo sikii bool aatum markan by 3 meego 1 by 3 na 4 ay isla markan 1/40 ma maadama average ta lama shiyaas ka dartay lamadan geebiyaas oo leeyay ku tabay halu sik 40 lan geebi lamilad oo seesha halu sik 40 ku dhaway halu sik lamu markan halku dhaway halu lama 40 ku dhaway siitu markan waa ku halu sik siitu tagna madya saaras meelay sameeyse bartan lamadan markaas average la weydiye ku baadeen wal iska dare lamidan geebiye marka tan saan hagaajiyaan qodobka koowaad
inta islaamaad hadii haqiiqdu guud aad asayda fadaasa meesha toos aan qaadlas garaafka ha qaadan qiibtan ha qaadan ku baadeen waqtiyaha kuma qaadan ku bedelaan garaafkan kaga tuulay niin sawirin iyo walaan meel fadhay isfasiran markay isfasiran aan baahanyo marka meeraneen time iyo qaadanay time ka qaadanay oo horizontal ka ah way haysan ko t oo waqtiga ah marka samay ka bedelane fashion ka waqtiga uu nusiya ka bedelan kan time kuna qaada laayno pansar kuma haysan in eray v of t is equal 163 sin 120 by t kan haysan madikood marka sa time ka sama waqtiga ka bedelan ko waqtiga madun koori time kan horizontal ko ay gaadana 0 ay gaadana lamul halo sig lambol ya fartum 0 gaadanay inta 0 ku bedelan is equal marka inta ma haysina bool idi sida sin bool atom by la ma times t ay ku bedelana 0 hadii lamaan haan 0 ku dhabo 0 sheeneen kan sam bay ko 0 ku gudubay aan gudubay halo sig lambol ya fartum halo sig lambol ya fartum gaadlay Allah si kemaila lombol iyo afartun gaabay equal leh qiibta ka 163 sin eran 120 by times in the brace of ta gaabay lombol afartun gaabay markay all limit eh bolidi sid sin alena bolo atun iwarkan iwarkan kan salaan inta ma ingiri tumilama geewi hal baa ta fartumilama geewi lamu markay halkan ay ka dhawaane by meelmayn laga daasay by hooseega ay haysay 2 equal la marka meelmayn by boolisi sida sin by of 2 by boolisi 2 boolisi 2 lamaan geebi 9 sin 9 way limitay waa limitay boolisi sida halka dhaway waa boolisi sida positive kana san kooy ay gaalane hadana 1 over 20 120 halka hooseega may gaalane boolo ato equal la na boolisi sida sin boolo atom by lan times booski t ay ka bedelan halo sig boolo atom waqtiga gaadada markas boolo atom saree boolo atom hoose isreesi ay hiray boolidi sid sin la intuno ay ku bay by equal le boolidi sid lana sin by boolisi itum sin boolisi itum 0 boolisi itum ay ku dhawaaseen boolidi sid ku dhaw meen in baas 0 matila gaad matila gaad one of a boolo atom ay in baas 0 boolo atom ku gudubay ay gaaday 1 of 80 halo sigi boolisi itum gaaday equal la boolidi sid sin boolo atom by times in the place of t ay ka bedelay 180 boolisi itum ka bedelay halo sigi itum ka bedelay ewerkan cancel markay everywhere isku cancel may samayne siid afaran geewi waa lama way tumeel ma afaran geewi sidu intay bay marka boolidi sid sin lana intay yaalen 3 by ko dhawan sin 3 by hoose 2 marka equal le boolidi sid time salana 3 by over 2 sid may ka dhawaas boolisi tun ka dhawaas ku baadeen lama in geewi as lambor to atun ka ale sin lambor to atun wa negative 1 sin lambor to atun negative 1 negative 1 ka dhawaas boolidi sid may siyaasen boolidi sid do negative siyaas qiibta kala madana ka dar halo siga siitun intan ku gudubay aan gudubay halo siga liidun one of siga si isuga gaaday all limit eh 163 sin lana 120 times by 120 by times t hadda bedelay booski t ayinka jareen one of 60 one of 60 halo sigi diidun ka jart marka diidun ewerkan ewerkan cancel liliin giibi halo tumi lamayn giibi asi diin giibi lamu markay aim bay boolidi sid sin lamay ko dhaase bay ko dhaway sin 2 by y 2 by waa sida boolisi 60 sin sida boolidi liidun sin sida boolidi liidun 0 hadda 0 la gaado boolidi sid ku dhawan 0 markay qiibta ma door sharahan iyada meel ku wada graafkan qiibta madada feerda meelo is markaas uu 0 ka nagado bariyaankan dhifiiriye meel amplitude kan ka saray boolidi sididan intu intana glass
Kujar, sida apa ni tu kujar? Lampu leh, telatung. Sain lampu leh telatung. Sain lampu leh telatung. Main mulai itu negatifan. Negatifan ikut awas. Boleh di sini. Main siasa ian. Boleh di sini doh. Main sini sias. Tas ian sasun kuguduan telo Allah sikit lampu leh fartunge. Enguduan itu betati. Allah sikit sotong. Bila marai equal leh 163 sine 120 by times t a yang kejar 130 mah kebetul lah semak. Every every tu gay, tu mungkin lama sedang gaybi. Afar mah, afar ayat doa sih boleh sih itu kalau boleh di sedo sine 4 by y 2 by 2 by 0 lema 0 mah 2 by sin 2 by 3 sigis 2 by 3 sigis 0 kaso entah marai sin and good way 3 of 8 sidelo sigis itu maila 163 sin 120 by times t o waktu ge pokok ai gale sidelo sigi si itu gale every every tour siet afaran gebi lama tumai lama afaran gebi sidu marke mai samane sidi sidi skolo Sayal mah, 163 sin 33 kalau 9 by kalau 19 by over 2. Sayal yang kalau asyik boleh sih hitungnya kalau. Ya. Anggibil lah mah. Kujar kujar si double itu kujar. Kujar si double itu. Sekarang mah, fantastic. Entah macam mana lah. 163 sin 9 by over 2 ya, sekumpul dah mana? By over 2 ya, sekumpul dah. Sekarang sin by over 2 lah. 163 sin sekarang nu wang. Wang yang kedua sih boleh di sini. Boleh di sini di sias. Ada nak apa sekarang? Ku mati orang kau dah na. Halos sih, apa di sini? Gaya tengok mark. Halos sih, apa di sini? Kita mati orang kau dah. Grafkan aja nak ada yang. Halos sih, apa di sini? Graf kan ayat kuai, gipta lo kepala, zero lo kepala. Entah macam mana, boleh lo atom, amu dofu kuai. Macam mana sih, boleh lo atom, lamang gibi, di tu mah. Apar tisi lamang gibi, lo ati afar, di tu lamang gibi, sotong mah, lo ati afar lamang gibi. Kumiyo, lama, sotong main gibi asa, ling gibi, syang. Tumai lama nang gibi, ling gibi an, lama 5/12, and 5/12 engal, siang mek luar si polisi tunggu lo, sangat bola, lama nang gibi, apa bola yo, kontong kujar sedap boleh tunggu kujar, sekarang mah, sign nine temar kami lupa lagi, uang aku lupa lagi, hal mek luar si boleh di situ. Kami kurang ada boleh di situ, ini siapa sih boleh di situ? Mati pun kau dah na, 1/48. Graf kan Amerika faham juga tu, mark 1/48 bertambah firi, entah firi ya. Boleh di situ entah mana, boleh di situ itu, entah mana yang baik, boleh di situ. Kau, salah sini sahaja orang. Mati ada kau dah tu, 1/40. Halal sih kalau pertama mati ada kau dah tu, itu yang. Halal sih kalau boleh apartum mati ada kau dah, entah mana yang baik, zero. Halal sekali, afortun graf kekayu aku. Pertama itu kepadai, zero itu kepadai. Tazian wahai. Sasok kala mati ada kahat tu, tahu Allah sekali lampaui afortun. Tahu Allah sekali lampaui afortun graf ku aku. Pertama siarinya, pertama mereka ambil tutuk ke ibu tahu sebab apa itu? Entah yang jalan boleh di sini doh, main sini. Kau sini sasok aku firi. Sasok kala mati ada kahat tu Allah sekali sotong, Allah sekali sotong ku aku. Graf kami itu kepadai, usuruh ke pertama zero eh, zero itu sini entah kiki. Mati ada Kalau tu sedulur sih kesih itu, graf kami untuk faham miring ke sana itu sedir boleh di sedir. Sedulur sih kesih itu, aku miring ke sana itu. Kau entah bahas markas entar aku firi ya boleh di sedoh bos itu fe. Saya hanya kalah. Sedulur sih boleh di sedai nama, sedulur sih kesih itu. Nama lawatnya far, timi kur lawat sih lambol ya fartung. Fasok kalah nama halau sih ke lawat sama nama. Ah aku betul ya tu. Mana miring faham gimana kalau kalas ini graf kiri eschen, escharol faham. Aku kau kalau dengai. Baiklah, ini kita demi sedang kalah, sedang kalah, kalah. Setelah si kesi itu kalah, 3/180 error. Baiklah, marke boleh di sini sign boleh atom by times in the place of t. Tukar lagi kalah, halau si kesi itu kalah. Ibarat ibarat yang jatuh, ini siet afaran gaya.
lamama tumi lamal afar ngibiyan sidu marke ay la miirlo mbayin koy bo lini sidu sign ala 3 by ko loy wa 3 by over 2 usma bo lini sidu times sign 3 by over 2 wa 270 lambo le talatum sign lambo le talatum ay nagala se marke wanga base wanga ah sign lambo le talatum ay ko bedelay 1 times 100 and 63 halosiki may inquire about this it what may falay im gan kaad sidu losiki situ ma bolo atum ever cancel tumay lama faran gebi sidu sidu faran gebi lama ma 3 kaade ko wase sidu ko loy 3 kaade ko wase bay ko 3 by over 12 3 by over 2 3 by over 2 lampo to atum hal ko loy moli this it 3 over 8 saasan gu guduwe ay indamum 1 over 24 ma hallo siki waati far gaaday markas boonta ka gaadan meeraan tan gidan beet boonidi sidilana times boonidi sidda sine boolo atum by times in the base of t a ka bedelan waati far ka bedelan in the base of t waati far ka bedelan waati far mein gi vyas lamang gi tumi lama boolo atum lamang gi sigisti tumi lama lamang gi sigis y lidu mein gi vyas lamang gi sodong marke sodong tan sigisti liling gibi alma sodong ning gibi shamu marke shangai kadwa se bye 5 bye shangai kadwa se ay kadwa se insha gada bolisi tung kadong ya sangal bol la sangal bol reference wi di kujar si dal bol di nung kujar nego bolisi itu sign bolisi itu mai lama laite 0 time 0 nana tan in siyasa 0 matino kaadan hallo si lo ate far 0 ne batika so the next one tan kel ki higt lo ate far mine ay kaadan timi ko lo si ki lambo le far tuma e qualle boli ni sid sign nana boy lo atum by times in the base of t ay kaadan 11 out of 240 inta boola atum gibi hal managa daso lambo le far tum boola atum gibi lamu marke meerane boli di sid sign eran inta meenin ku bay hal timiko ko doy timiko bay ko doy wa 11 bay out of 12 timiko e ko doasi boli si tum ko do konsa boli si lamu gibi sa boli yo sa ganu a kujar 3 sigi su kujar lambo le tu atum fantastic nombor tu atuma boli ni sedela sign nombor tu atuma ini mulai negative 1 minus 1 kodau 163 oh negative the last one ay ngi dambe hallo siki lawatum all limit eh boli ni sedda sign boy lawatum by times in the base of t so ko dai gaade hallo siki lawatum gaade every cancel lama lama ngi halma tumi lama lama ngi wa 6 mere inquire se boli ni se the sign 6 by ko doy 6 by mai so mai se di boli si tun ko lo 0 ko de san ka lo 2 by 2 by 2 by 0 ma aye graph kan is yarona fa da marke e ko bela oni 3 of 8 se de lo si ke si tun inta ko bela oni se de lo si ke si tun ma di una gaada na waqta ga se de lo si ke si tun ma di una gaada na graph kan meelin ka saray dir fa da meelin ka saray e haysanen 163 ha lo si boli ni sida ta sa sanaga das sa so kala ma di una gaada ha lo si 24 graph kan may ko ila fa da bartan ko ay bartan 0 ha lo si 24 waate parte 0 dan haysan maduna qaadana timiko loosiga lambool afartum graafkan hoosahan degda faday hoos inta ku fiiraad markii intaan nagadaas waa displacement tan ku hooseeyo amplitude kun ku hooseeyo kan usin boolidi sidoo negative waake markuu siin hanay bay saaso kala maduna qaadana haloosiga labaad maduna qaadana graafkan meel faday bartum ku hoorsada bartaasiin 0 waake markii example kan ahay graafkan inta ku bilaawni ko ila inta halwareeyo may ka qaadatay 160 kan inta ku bilaawni ila inta halwareey karo inta ku bilaawni ila inta halwareey karo bismillaah example yaable wa bilay tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh radat kullu tuyuri wa zahad dunya al huduri thumma qalat lil huduri marhaban bil hadirin marhaban bil hadirin
مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين.